ciil baraf oo kamid ah magaalooyinka waaweyn ee gobolka Shabeelaha Dhexe ee uu ka socdo qorshaha dagaal ee Al-Shabaab looga saarayo tuulooyinkii ugu dambeeyay oo kooxdu ay kaga sugan tahay xadka Hiiraan iyo Shabeelaha Dhexe waliba dhinaca Wabiga ayaa howlgalkaas dartiis waxa caasimada dalka ee Muqdisho uga soo baxday Farxiye Shiino waxaana durbaba ay xiratay qoriga rasaasta badanqaadka ah ee dabamishaarka Soomaalidu ay u taqaan kaas oo kamid ah hubkii shabaabka looga soo furtay dagaalkii u dambeeyay ee oo baalay iyo wabiga jiinkiisa Bismillaahir Rahmaanir Rahiim saaka waxaan ku faraxsanahay anoo gacanta ku haayo qoriga laga keenay shabaab cadawga ee maalulba u taagnaa inay muslimka dhibaateeyaan ayagoo meedkooda dubtubaha taadsan yahay maanta aan qoriga laga keenay gacanta ku haayo kuna suganaa degmada Ceel Baraf waxaan lahayn ciidankeena Soomaaliyeed guul iyo gobnimo anagoo maalulba heel iyo hoo waxaan haydii garab taagan una taagan inaan furumaha aagaga meel walba ugu horeysa daafa inaan biyahay caanaha idinkaaga daba keen qoreyhana idin qaad nacada waa soo qaadeen meeshii laga sheegay saaka waxaan diyaar u ah inaan shabaab ugu tago meel allaah meeshii lagu sheego laba meel aan noo dhimnada waxaan diyaar u ah saaka inaan lugteeda ku tago oo nacadagu la xoreeyo wiilasha Soomaaliyeed asgartu u dhaarata birmadka qaranka annaga hadaanahay haweenka gobolka Banaadir qaasatan tiimka maama Jawaahir Baarqab gudoomiye ururka haweenka gobolka Banaadir waxaan diyaar u noqon isku xilqaano guriyeena ilmaan uga soo tagno inaan xurayn cadawga deegaanina aan ka saarno in biri markay gabar guursay ama wiil guursay anaga baawurkan xamarka soo kireystay keenayaan rabaa inaan ma tuulada waxa socda qorshihii dagaal ee ugu dambeeyay oo ciidanka xooga iyo kuwa deegaanka ee Hiiraan iyo Shabeelaha Dhexe ay si mideysan ugu qaadayaan tuulooyin dhinaca Wabiga dhaca oo shabaab aan tiro badneyn lagu sheegay si Hir Shabeelle ay u noqoto maamulkii ugu horeeyay oo si dhameystiran shacabkiisa ugu dulqaada gumaadka Al-Shabaab ee 15 sano jirsaday Maxamed Yaxye Jiinow RTV Shabeelaha Dhexe